degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer waxaa xalay abaaro 7 barkii fiidnimo ka urtay roobabkii guga. Haddaba waxaanu saaka subaxnimada hore xafiiskiisa ku booqanay gudoomiyaha degmada Balidhiig, Cali Faarax Cali, waxaana ugu horreyntii uu ka warbixiyay xaaladda roob ee degmada Balidhiig. Sidoo kale wuxuu sheegay gudoomiyaha degmada Balidhiig, Cali Faarax Dheere, in roobabkii mihigaanka ee xalay ka urtay degmada Balidhiig aanay gebi ahaanba wax khasaare aanay geysan, waasu hadalka u dhigay. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Dheere wuxuu farriin u diray bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, wuxuuna ugu baaqay in gebi ahaanba laga shaqeeyo nadaafadda guud ahaaneed. Xalayto degmada iyo meelo kale ay xukunta magaalooyinka kalaba meelba inuu ku yahayba roob baa helay, degmada gudaheeda roob fiican baa helay, birkadaha iyo dhaamabkuba biyuu geliyey. Marka roob fiican oo magaalada gudaheeda ku xoogan ayaa helay. Daaqeenka aadse laisha iyo wararka aan ka heliyo xoolo dhaqatada iyo cidda ka tumiya iyo cidda salaalka kuma badna xagga daaqeenka, kuma dheera oo kuma foga. Marka way roobantahay gudaheedu iyo inta ku dhowdhowa aada ugu dhowa way rooban tahay. Maasha allah ilaahay baa mahadlan u mahadnaqaynaa. Deegaanka kale ee ku dhowdhow badankeeda roobku way heleen, laakiin sida degmada oo kale gudaheeda oo kale kumaaha. Hadday tahay Shanshacde, hadday tahay Taalabuur, ha kuba yar yaraadeen meelaha qaar. Hadday tahay sida wararka aan kuley Heero oo kale, Maxamed Ugaas oo kale, Dhagax Dheer waxaa lagu roobka hareeruhu ka maray oo ma helin. Dheryeley waa helay, xoogaa isaguna roobaha aan fara badnayn baa aan ku hayaa riboodka markaan la xirinay inuu helay aan haynaa. Marka aad iyo aad baa loogu qabowsaday, ilaahay baa mahadle. Dadku aad iyo aad iyo aad buu dadku u tacabsanaa, waayo dee 5 bilood baa dadku aan roobna helin, 4 bilood oo ka midana iyo meelahaasna dee biyo dhaamis bay ahaayeen. Markaas dadka dhib badan badan baa haysatay, qofkii wax taakulaynayna waa daalay, iyagana kii aan waxba haysanna dee waa marka hore waa la garanaya kii kalena ku dambe. Marka ilaahay baa mahadaale raxmaadka uu nasiiyey. Maantaba xareeddu ay dee waran tahay inuu ilaahay soo siyaadiyo dalka oo dhan ay gaadho Soomaalilan oo dhan wixii helaymaya waxa kalena ilaahay baanu ka baryaynaa inuu roob ina siiyo khayr qaba. Marka deegaanka warbixintiisu waa kaa degmadu saasay u roobantay gudaheedu, laakiin magaalooyinka aan soo sheegay roobku sida degmada ku maaha. Wuu wada farasaaray, qaar uu wax gashay iyo qaar uu qaboojiyo uu wada farasaaray saan riboodka ku hayo. Laakiin degmadu ugu xoog badan yahay, labada dhaam oo ay leedahay mid weyn iyo mid yar oo beriga hore muddo fogo mala dhowr iyo 60 sano samaysnaana labadaba biyo geliyey oo labadaba biyaysan yihiin. Axmed Siciid Darsi, Televisionka Caalamiga Baddacas24TV, Bro. markasta meel kasta iyo waqti kasta Baddacas24TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Baddacas24TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Baddacas24TV waa weelka waxa aad tabayso.